odayaal haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaan doorashada professor maxamed sheekh cusmaan jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada baydhabo waxayna kulankooda ku dhaliileen xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka waxayna ku tilmaameen in uu yahay mooshinkaasi mid marinkiisa gafay oo ay gadaal ka riixayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka kulanka ka qayb galay oo hadlay ayaa sidan u dhigay hadalkooda markii la ka taban lahay ama isbedelin lahay ama yacni is-azalin lahay inta ka hor lan ra-iisul wasaare baarlamaanka ee dowladda usu lahaashada kisamo madweynele usugsagtabya jerilankaasayba walkatar waaytana lanku hoolis haashada sharishe haashada in isbedel artaan jidmuga ah jidkaasa ka diidegna walaa yaan walniiso odmaa ma intan fadhiina taageeradii maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa intan fadhiina adiin bay yaabeen lanku ra-iisul wasaaruu la lahay meelee la kafiiriyaay dowladda ra-iisul wasaare ahaay anigu sakanagada lan guddoomiye guddoomiye baarlamaanka shariga seedi intuusa shabagan dabo lagu halburiyo usaara layaabo adiinyo walyaabyabo amuurta mayka arukorne ra-iisul wasaare ilaahay maka daran adii lanka noogaa mooshko keenka jiroba amuurtii ilaahay maka daran soomaaliya burbur badan aha marti dhibaato badan aha marti walbadan aha aragni waana ha ka rafaadni walbadan hadda ka faa'idni way baa ka faa'idnay may in maxaa tiri digil iyo marafla maxamed sheekh cusmaan jawaari nin cadaaladda ka teeganyow nin garsoore ow nin ilmiyaqaan ow soomaaliya dhan oo raxan qofkoo in lama uma aaraddi ama walsuubidi soomaaliya mindu dumbaad maana hadlaawaad guddoomiyaha baarlamaanka sheekada la kala jiruna eed ee aan ku xugno horumaras inku sugaanima gurigiika kale intii adag shalay gaanta ka dhistay haddana burburiida eed eed aan ku xugno malaaq yuusuf cabdiyow oo ah malaaqa guud ee deegaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa xusay inay ka dharagsan yihiin ujeedka mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka isla markaana ay ka digayaan xadgudubka iyo gardarada lagu hayo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mooshinka barse daraad madoosee fashalme hatirigeeda saartay arbaayka mis maxamed mooshina kaae lakan mooshina saaromala hatir fashalme kan fashalme ni sin fulow ka hadlen hoob sin fulo si eleg sin reebtan unu neebl hokam sin fulo si se eleg neebatay yaa unu neebl eleg ma sin fulo maxamedlahay kan le dareere cabdullaahi nuur aadan TV-ga caalamiga ee Sab TV magaalada Baydhabo.